marka hore waxaan doonayaa inaan wariyaasha sharafta mudan ee aqbalay maaragtay kulankeenna aanu mahad celiyo. Waxa aan maanta taal ka wey midna wax kale maaha, waxaan is yiri malaha dalku waajib buu kugu leeyahay inaad ka dhiibata aragtidaada xaaladaha jira. Marka iyadoo qoran baan akhrinayaa, kadibna wixii su-aalaah sida aad la socotaan, muddo dheer ayaan ka maqnaa masraxa siyaasadda. Inkastoo jireen arrimo badan oo mudnaa inaan ka hadlo, sidaa waxaan mooday dan. Waxaan door biday inaan ummaddayda ugu hawarbaxo xirfaddayda wixii aan qaban karo. Waxaase isoo hoyi kiciyey xalan aan la gami waayey markaan ku qancay heerka maanta dalku marayo oo ah mid xasaasi ah, isla markaana aan indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale waxaa dareenkayga taabtay muxaadaro ujeediyey Sheekh Aadan Siro, taasoo dhawaaq dheer iyo mid hooseba waano iyo tusaaleba uu kula hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshada inteeda mudanba. Mawduucuna ahaa dulmiga, cawaaqib xumidiisa, iyo halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay. Ugu horreyn, mulkiga iyo talada, hoggaanka iyo kursiga waxaa bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana uu siiyaa hadba qofku doono. Waxaan rabaa inaan xuso siduu doonaha ku yimaadee, anigu ma ahi mid madaxweyne Muuse biixi madaxnimada u diidan, sababtoo ah waxaan ahay addoon ogol Ilaahay iyo ku tasarrufka deeqihiis. Mana ihi qof xaasid ku ah hibe ee babixiye, balse taa beddelkeeda waxaan si dhaba u jeclahay madaxweynuhu inuu xilka u hayo in Ilaahay ku asturo, ummaddana uu wanaag iyo cadaalad ku hoggaamiyo kana tago taariikh wacan. Waayo waad ogtihiin waa doon badweynta maraysa, maaquudihiina ninun baa noqon lahaa, dadkaas saaran xaasa oo dhan waxay jeclaan lahaayeen safarkaasi inuu ku dhammaado guul. Marka hadday xumaato way la wada xumaanayaan, hadday wanaagsanaadana way la wada wanaagsanaanayaan. Waxaa sawir muuqda oo aan diidanahay maamul xumida maanta dalka ka jirta iyo ciirib xumideeda dambe. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo shirkaygan jiray ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha, ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa u yimi walaalka haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey mirihii ka dhashay talaxumidii lixdankii, isna weydiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinac ee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobka jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo quluub midaysa. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cirib xumaado tii lixdankii haddaan la daba qaban oo aan eebbe caynin. Abwaangaarie Allahu naxariistee wuxuu yidhi berigii isticmaarka taladii la ildhuufay burburkaad aragteeniyo hadday keento inkaarta. Allana ay tusi waayo anna maanta gafkaygu inuu aasayo miino ubadkayga u taal. Ma si darro in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga
سياسات كوحيسن او كو قطنتا كلا قيبينتا ايه كلا اهبينتا ومدى ولا لها كوحبن وحي كو ادي غنيا اسبهايسيغا سياسات ايه جاميسن او انشار اي كلبتكو معاشا وحان كن محسنية ان مرنبا بيلاها يكسو جيغان لو آم إنكرن إرقاس إيا سياسة دي قرعان أي هالبور كود ليه بدانا أو بدانا إنت هالدور ميقا إيا ماموس له أو كسو جيدة بيلاهاس أو كرامو إيا وحقبت أمد أوسو كردين لها حين دابك سياسة دان اللغة توري ما داما عن الارك تهان وحين وده أكسونا إن نحركي هلغن كي أتكا إيا عرشدي صومالي لين وچه دبيدو أهيد إن الدالكي أن كسوشو عدالة الدردي إيا الدلمي مدى بغا برنا إينا صومالي مد شخصي إيا مد ديگان لنا بشو لنا بشو بلشوين تا صومالي لين باري إيا قلبيد وان نبدون مدى إسان مل أولا چهدا dib iyo dheefna u sima waxay cabashooyin sii kordhaya kasoo butaacayaan gobollada awdal iyo salal iyagoo ah hoygiminimada Soomaaliland loomana muujin wax garowshaya himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee uu waday Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Soomaaliland la wadara yahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday lana siin waayey mudnaanta. Sidoo kale waxaa jira la'aan u daldalan gobollada Sool iyo Sanad Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarin ka jirin, waxaana ka aloosan dhadhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. hal doorkii u yimid ee Cali Khalifa hogaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen dahdiilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanad Bari, iska daagarooshiyo iyo baadi goobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkeynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo kaciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray inta hadhana loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo. Iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tirada dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Soomaaliland duruufo adagna ugu dhabaratay, waa halkii gaariye qaraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadan u hakrateen raacdadeedu adkaato lagu raadsho ilays. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogeynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku laatay sidii dalkan iyo dadku u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay ogol yihiin qaranimada Soomaaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow, maantana waxay ka aragan yihiin manfac iyo masaba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kale shaki iyo subaxda gelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wada jirka ee qarankeena. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxay ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Waxaa ah wax la liqi kari waayey in madaxweynuhu qiimeyn waayey odayaashii beenweyntii siday nabadayntii arrinta caare, fadhigana waxaa ugub ku ahaa
isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey isla markaana cajalad ka duubay soona baahil. Waxaa isa soo taraya nasiib darrada ku habsatay nidaamkii doorashada Soomaaliland oo u muuqda mid fadhida, waxaana muddo dhaaf ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golayaasha deegaanka, iyadoo nasiib wanaag dalkeenna aanay ka dhicin aafooyin sababi kara dib u dhacaan taalleed. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay inuu dalkani iyo dadkuba helaan xuquuqdoodii ahayd kala xulashada kaadirkii ku habboonaa hoggaanta mustaqbalkooda. Intaasoo rajo xumiya waxaa ka sii daran shaqo la'aanta baahsan, dhaqaale xumida saamaysay bulshada inteeda badan, cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa xariga goostay, xariga iyo abajugeynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka ah cabirta, iyo awooddii dowliga oo aan si aan hamrasha lahayn loogu xaalaalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta, baroorta hooyaduna ka dul yeelaysa dhegahan. Qadiyadda Soomaaliland ma aha qadiyadda Soomaaliland oo ah mid aanu soo halganay, aaminsanahayna inay danteedu ku jirto, ku miro dhali mayso in naxdiga kala dhex dhigo bulshada reer Soomaaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliya, mana aha inay noqoto mid hirgelinteeda lagu baadi goobo ciil, caro iyo xiqdi. Dhibaatadii loo geystay reer Soomaaliland looma aanayn karo dad shacab ah, balse waxaa geystay oo ay tahay in lagula xisaabtamo taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sida aan maanta dhibka xukuumadda Muuse Bixi geystaa, aan beel iyo cid kale toona loo aanayn karin. Inkastoo jiraan intaasoo mugdiya oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga ilaamiyo burco noqon karo mid badbaado qarin. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yagleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beereed oo keliya ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Soomaaliland dhammaantood. Gabagabadii, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland kula talinaya: kow, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad meesha ka saarto siyaasadda kooxaysan oo loo aaneynayo kala irdhaynta bulshada ummaddana aad dhex noqoto. Labo, inaad garowshiyo iyo xaal ka bixisid beelqaafkii ummadda ku dhaqan sanaad beri ka soo gaaray jaranka ciidanka qaranka. Inaad mudnaan gaara siiso tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaagbari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri karin Soomaaliland. Inaad hoos u eegto cabashooyinka beelaha iyo raadadka ay rabtay doorashadu. Inaad ka waantoodid xariga wariyaasha iyo cid walba oo fakarkeeda saliimka ah cabirta, xorriyaddiina u soo celisid muwaadiniinta u xiran aragtidooda. Sideed, inaad si dhaqso ah isugu yeedho waxgaradka iyo waayo aragga ummadda, kalena tashato xaaladda adag ee dalku maanta marayo iyo sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale, waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay wax aanu isku nahay. Waxa laysku hayo inay ka weyn tahay waxa laysku yahay. Beerkoodana burcad isku mariyaan,
haddii hoggaanku wanaagsanaadana horumarkooda iyo wadajirkooda ku dhaqaaqana ay taageeraan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.